aabala'aan waa lixaadkaaga oo aan dhamaystirnayn waa mid ka mid ah tiirarkii ugu muhiimsanaa noloshaada oo ka maqan halkan waa xarunta gabdhaha agoonta Boondheere waxa maanta ku haya sheeko aadan ka ogeyn halkan tani waa maclimad Fawziya Cadaan Axmed waxa ay wax walba u soo kala hadlaa sidii ay kalaamka alle u bari lahayd arur agoon ah oo halkan wax ka barata معلمة فوزية وحي عروتن كعاويسا سيدي وحفدين لهايين قرآن ككريمكا أدكارتا يصيرادة صوبانهين محمد نبتقليين حريس كوركيسا هاتي حضبا فوزية غرميكو صوبيرتي حرونتن ورطو اسكول كان وحاكو صوبيري أنيكو ستجير ولغا صوالابتي دقالة سوكي لابدو كون لابيتو وانكا حلقاس وقت غاسان لاس آسي degmada Boondheere deganiinay markii oo la furayay ala ii keenay wallahi waxa jooga muddo 10 sano ku dhan sanadkaana ka qalin jibiyay ma ahan wax sahlan in gabar ay quraanka barto caruur Soomaaliyeed xirfadan waxa markii hore aan ku ahaa raga maclimad Fawziya waxa u sii dheer duruufta agoonnimo oo ay qudheeda wax ku soo baratay waxaana weydiiyay waxyaabaha ay ku dooratay in ay noqoto maclimad kalaamka alla barta caruurta ani ahaan waxa ku doortay horto waxa iska jeclaa waayo waa sababtan waxay tahay cunuga yar markii oo biiska hoos laga soo toosiyo oo quraanka la baro adkaarta la baro la xifdisiyo salaadii laga toosiyo dhammaan bir markuu macnaha oo da'diisa da'ay ku sii korodho wuxuu noqonaa qof wanaagsan wadada toosan si macnaha biri ay u noqdaan kuba wax barashadan ka habsaamin oo darab aad noqonin ee arday wanaagsan noqdaan oo dalkan anfaco maclimad Fawziya Cadaan Axmed iyadoo agoon ah isla markaana uu aabaheed geeriyooday iyadoo ilmo yar ah duruufta iyo waqtiga adag ay soo martay kama aysan horjoogsan in ay wax barato sidoo kalena ay maanta ka shaqayso mustaqbalka caruurtan dareemaya in guuleystay waxaan ku guuleystay in macnaha masuuliyadii aan ka soo baxay oo aan ilayga rabay quraankii bartay maadi iyo diini intaba oo ku dadaalayo maantana in macnaha waxyaabo bad cilmi kala asii kordhisada arjeenayo ilmihi yaraayo maanta aan xilliga aad taagnaayn booskay u baahnaayeen aniga ka caawinayo mida aad ugu faraxsanaawa taas kaliya ma ahan maclimad Fawziya macallimiinta iyagoo yaryar xarunta gabdhaha agoonta Boondheere ku soo barbaaray oo maanta barayaal ah Sahra Axmed Xiirey xaruntan waxaa la keenay iyadoo 7 sano jir ah dhawaan waxaa loo doortay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Afrika hadda waxay ka mid tahay macallimiinta qaybta iskuulka wax ka dhiga runtii aniga waan ku hamin jiray inaan yani dadka walaalahayga ama ilmaha iga yar yar ama yani bulshadeeda inaan wax u qabto farxad ay iga dhiganta sababtoo ah mustaqbal gabdheed inaad badbaadiso gabar mustaqbalkeeda inaad badbaadiso oo wax barto waxaad aad u qaali ah oo aad u weyn waaye anigana aad ugu faraxsanahay runtii inaan wax baro gabdhaha walaalahayga oo noloshii aan inta ku soo qaatay sidoo kale ayagana hadda marayaan heerka aan gaaray oo hore u socdana way gaari doonaan insha Allah waan ku faraxsanahay inaan yani wax baro noloshoodana aan ka fikiro wax barashadoodana aan horumariyo wixii aniga aan nuurta maxamed adow waa maamulaha guud ee xarunta gabdhaha agoonta Boondheere waxay iiga sheekaysay muhiimadda ay xaruntan u leeyihiin maclimad Fawziya iyo maclimad Sahra ma sha Allah waa macallimiin culus maado walba dhigi karo quraanki barayaan maada shariicada qaateen cilmiga diinta waxay barteen maadooyinkii formalka oo dhameystiran waa aaminsannahay inay buuxin karaan boos macallimiin buuxin karaan Cabdirashiid Maxamuud warbaahinta qaranka Mogadishu